magaalada Stavanger waxaa sabtidii la soo dhaafay ka qabsoomay koob kubadda cagta ah, kaas oo ay soo qabanqaabisay hay'adda dhalinyarada ee Ungi Minoriteter oo ka dhisan magaalada Stavanger. Koobkan oo ujeedkiisu ahaa isku keenista iyo waqti wada qaadashada dhalinyarada ku nool magaalada Stavanger xilligan uu soo dhow yahay fasaxa xagaaga ama sumarka, ayaa ay ka soo qayb galeen in ka badan 10 kooxood oo ka kala yimid gudaha magaalada Stavanger iyo degmooyinka Kaagdhow. Waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda maamulka degmada Stavanger, waalidiin, dad mutadawiciin ah iyo taageerayaal badan oo la socday kooxaha tartanka ka qaybgalayay. Cabdiraxmaan Macalin Cumar, gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Ungi Minoriteter, ayaa warbaahinta Nuur Som TV uga warramay ujeedka qabanqaabada tartankan. Runtii halkan maanta waxaa ka dhacaya koob international ah oo loo qabtay dhalinyarada degan gobolkan iyo magaaladan, kuwaasoo kasoo kala jeeda qowmiyado kala duwan. 10 koox ayaa maanta koobka kasoo qayb gashay oo soo diiwaangelisay. Waxaa ku jirta 5 koox Soomaali ah, 5 kalena waxay ka kala yimaadeen koox Afghanistan ah, koox Pakistan ah, koox Norwegi ah, iyo maxalliga iyo koox kale oo iyagana ka yimid Rwanda. Marka waxaa sharaf inoo ah in anaga oo Soomaali ah in intaasoo dhalinyaro 100 kor u dhaafaysa oo ciyaartoy ah oo qowmiyadahaas kala duwan kasoo kala jeeda ee anaga marti inoo yihiin. Maantana waxaa ugu soo beegnay beri waa maalin Isniin ah, maalin casaan ah, iskuul ma jiro, shaqo ma jiro. Maantana maalin Axad, maadaama ay tahay si dhalinyarada barnaamijkan maanta runtii ay ugu baashaalaan magaaladana runtii activitat fiican loogu sameeyo. Oo ka tirsan maamulka degmada Stavanger oo ka soo qayb gashay daawashada ciyaaraha tartanka ay soo qabanqaabiyeen ururka Ungi Minoriteter, ayaa sidoo kale nooga warantay dareenkeeda ku aadan tartanka iyo sida ay u aragto in dhalinyaro ka badan 200 oo qof la isugu keeno hal meel oo ay waqti wada qaataan. Jeg synes jo dette her et kjempegodt initiativ, og det jo klart at idrett skaper jo fellesskap, og at en får samlet folk spesielt på helgedager når gjerne andre reiser på hytta, at en har et godt tilbud til andre som gjerne er i byen og ikke har den muligheten til å reise til utlandet eller til på hytta. Så jeg synes jo personlig at dette her er et utrolig godt initiativ, og det å skape gode aktiviteter for ungdom i Norge som er i Stavanger Arbeiderpartiet er veldig, veldig opptatt. Sidoo kale qaar ka mid ah kabtanada kooxaha ka qaybgalayay tartanka ayaa dareenkooda ku aatan ka qaybgalka tartanka la wadaagay warbaahinta Nuur Som TV. Aygu waa Cali, waxaan deganahay Stavanger, waxaana ka socdaa kooxda Ocean Star. Maanta halkan kooxo badan oo reer Stavanger isugu yimi iyo gobolka inta badan oo ugu yaraan 10 kooxooda. Waa soo adkeynay kooxdeedu maanta waa dhisan tahay. Waxaan rajaynayaa inaanu koobka si guulo ku qaadno. Horaan u ciyaarnay laakiin final man soo gaarnay sanadkii hore, laakiin waxaan rajaynayaa wax kasta inay khayr ku dhamaanayaan oo si fiican ay noogu dhamaan doonto. Wallahi horta waa dee daran aad lagu farxo, waayo ma garanaysaa dareenkan in badan buu naga maqnaa. Hadda 3 sano ugu dambeeyay ba dee dhalinyaradu sidan oo kale meegu kulmin. Maanta alxamdulilah Ilaahay baa na siiyey chance aanu dee isku wada nimaadno. Waana aad baan ugu farxay inaan dhalinyaro fara badan aanan in badan arkin inaan maanta arkay. Wallahi waa wax aad u weyn runtii. Gobolka aan deganahay Rogaland waa la qaban jiray kulamo hore ama tuneeriyo kale waa la sameyn jiray, laakiin kan wuxuu ugu duwan yahay kooxaha oo aad u badan. Dabcan Ungi Minoriteter hadda 2 sano ku dhowdaa saaqayaasayo, waana koobkii ugu horreeyay hadda inta nooga martigeliso, waana ka sugeynaa wax ka badan inta insha Allah. Isku soo wada duubo oo tartankaas ayaa ku soo dhammaaday farxad iyo jawi degan, iyada oo ay guusha ku raacday mid ka mid ah kooxihii Soomaaliyeed ee tartanka ka soo qayb galay, halkaasna lagu gudoonsiiyey koobkii loo qoondeeyey cidda ku guuleysata tartanka.